qaxootigii hoggaaminayay ila taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan la qaatay odayaashii iyo waxgaradka gobolka Sool, waxaana ay ka wada hadleen sidii nabadgelyada gobolka loo adkeyn lahaa. Waxaana kulankaasi furay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: marka socdaalkayga aan babaxaygii baa soo dhow, dee wada joog looma ballan lahaadee, waxaan isu mar haddaad aan baba xasaan kor waayeel waa wada indho odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ugu dambeeya la sii qaata, waxaad ku kala tegaysaan iyo waxaad ku kala dardaarmasaan. Haddana nabadda aynu haysano ee deegaankeennu haysto inaynu ka wada shaqayno, cid aynu saamayn unagu yeelan waxyaabaha dhacaya, inagu magaalada amnigeenna laynoo diray oo aynu odayaashii waxgaradkii iyo dhalinyaradiiba rumeyn iyo maamulkii gobolkaba inaynu ka wada shaqayno. Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey dhammaanba mas-uuliyiinta waftigaasi, cuqaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool. Muhiimadda iyadu iyo kulanka iyagan maanta iyo socodka iyagu wuxuu daaran yahay laascaanood iyo buuqyadii ka taagnaa in iyo sidii wax looga qaban lahaa. Institutionna halkan ka soo tiriyay way jiraan. Dowladda Soomaaliland intii ay gobolka Sool ku sugnayd iyo labadii xukuumadood ee u kala dambeeyey, xukuumaddii Axmed Sinaayo hoggaaminayay iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, labaduba ay kulmiyay yihiin waxqabadka iyo difloomanka iyo horumarka iyo jidadka indhihiinan ku aragnaa. Qof kasta ragaa dhimanaya, hadday dhinaca Soomaaliland tahay iyo hadday dhinaca harti sheeganaya tahay, kuma faraxsan dagaalka, kuma faraxsan. Ragga garowga ka muusanaabaya ee tolaayda ka haya ee iyagaan inankoodu ku dhimanay ee ciidankoodu ku dhimanay, waxaanu leenahay war ma jeerteen ka daaya ha soo dagaal gelinni, raggooda ha ku laynin halka. Ma jeerteenna waxaanu leenahay war yaani Cumar Maxamuud kursi idinku lay, weligood kursiga waa ku dhiban jireen, annaga dul noo xoreyn maayaane. Ee cuqaasha ee maatada qaxinaya ee barakicinaya maatada ee maalin walba muusanaabaya, waxaanu idin leenahay cuqaaley odayaalow, ka daaya maatada barakaca iyo qaxiska. Cadaymaha ay ka mid tahay in nabadgelyo jirto, bal horteena guriga naga horreeya la dhisaya, kaka soo horjeedana waa la dhisaya, bal wax kale iska daaya. Nabadgelyadu waa saas. Qodob kale laba saro ama saddex saro bay laascaanood soo kobcday oo dabaqyo dhisanay oo laamiyo yeelanay, in nalagu celiyo meeshii aanu ka soo kacanay diyaar uma nihin. Habeen iyo maalin dagaal baanu ku jirnaa, dagaalka ciddii xiisayna soodan iyo macno u aragtaa iyada og, annagu dagaal joogta baanu ku jirnaa. Waxaan dhacayoona wax ka weyn baanu la dagaalannaa, jahli baanu dagaal kula jirnaa. Mustaqbal iyo ummad inaynu noqonno ummadaha ka mid ah higsi leh oo kor u socota inaynu noqonno baanu mashquul ku nahay. Ha laga daayo dumarka iyo caruurta dhalooyinka lasoo gelinayo. Muusanow uma baahna dhalooyinka caruur, dadku xaajo iyo nolol buu baahan yahay. Dadka waqooyiga yaalla waa dad xigta ah, waa dad dhalasho ah, waa dad walaal ah, meel lama kala tegayaan guud ahaan waqooyi. Waxaan leeyahay dadka nabad iyo nolol buu dadku baahan yahay. Talada gobolku raggii ka dhaxlay halkan gacantooda kama bixi jirin. Waxba ka talin jiray dadka deegaankan leh ee yaal baa ka talin jiray, waxba faraawo kama jiraan. Haddeer waxaa ka taliya dad gobollo kale yaal iyo dad qurbaha yaal uubadkooda iyo adduunkooduba aanu ool deegaankan dhaasacaano gudeed. Mahadsanaan. Waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijka lagaga hadlayo shirka oo ku salaysan nabadda deegaanka. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa inta su-aagaas intay ku tuuliga gelisayna uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa wax nabad ka fiican oo lagu tashadaa inayn jirin. Waxaa lagu baaqayaa dhammaan gobollada Soomaaliland, bulsho weynta degta, inay nabadgelyada iyo kicinta qayb bay ka yihiin ay naga daayaan saxaafadda aan loo miidaan dayayn. Dadka qaxinayana waxaan leenahay guryihiinaad ka qaxi doontaan insha allahu tacaala, laakiin kuwana qaxi maayaan. Intaa waxay u heliya cuqaasha gobolka ee qaarkood ay mushaarka qaataan, ay xukuumadda u shaqeeyaan, ee haddana ay ka hadlayaan miidiyayaasha dadkan ay ku abaabulayaan kicin iyo dagaal. War waynu isnaqaana, waynu isna ognahay. Maryaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin dowliya oo aan cidna lagaga xushoon doonin, cidna aan lagu ixtiraami doonin. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.